ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayr ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay madaxda beesha caalamka qaramada midoobay qaar ka mid ah safiirada wadamada Soomaaliya caawiya warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Cabdirsaaq Cabduqaadir Maxamed shirkan uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr oo ay wehelinayaan inta badan wasiiradiisa ay la yeesheen madaxda beesha caalamka saraakiisha qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa lagu lafaguriyay waxyaabihii u qabsumay xukuumadda Soomaaliya muddadii ay jirtay waxyaabaha dhiman iyo waliba qorshayaasha dhow wasiiro danjirayaasha wadamada saaxiibka dhow la ah Soomaaliya ergega gaarka ee qaramada midoobay u qabilsan Soomaaliya ayaa shirka ka soo qayb galay waxana wax la iska weydiiyay waxyaabihii qabsomay saddexdii bilood ee la soo dhaafay waxyaabaha intii uu shirku socday si aad ah loo faranqeeyay ayaa waxaa ka mid ahaa dhaqaale abuurka dalka dib u eegista dastuurka wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed shirkan oo qaatay muddo saacado ah ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay ergega gaarka ee qaramada midoobay Soomaaliya ambassador Michael Keating iyo wasiir dowladaha oo xafiiska ra'iisul wasaaraha mudane Cabdullaahi Xamud Maxamed I want to say that we are very impressed by the progress that's being made by the government and by the relationship that the prime minister and the president have forged to allow the government to move this very difficult agenda forward thank you aan waxa ahayd in la weydiiyo meesha wixii soo qabsomay saddexdi bilood la soo dhaafay iyo meesha loo socday iyo waxaan uga baahanahay wadamada caalamka waxa la laga hadlay waxa kamid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay wadanka siyaasada ay ku jirto dibadda lagu sameynayo dastuurka shaqo abuurka oo ra'iisul wasaaraha aadka uga hadlay sida dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya marka waxaa joogay safiirka midowga qaramada midoobay safiirka qadar turkiya midowga yurub iyo kuwo kale oo naga soo qayb galay marka shirkana si fiican ayuu ku dhacay si waaxi oo furan waa loo wada hadlay oo ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo gacanta nasiisa marka waa maasadiin asalaamu calaykum wallaahi waxa ka soo baxay horta in ay dawladda ay muujisay in talaabooyin fara badan la qaaday oo wax ku ool ah oo la taaban karo oo ay dawladda qabatay ay ka mid tahay amniga xamar ay ka mid tahay shaqo abuurka hadda aan ku dhawaaqnay ay ka mid tahay siyaasadda dawladaha maamul goboleedada iyo ka dhexeysa dawladda dhexe oo meel fiican maraysa xiriirka madaxweynaha xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aad isula shaqeynayo waxyaalankooda hadda waxyaalaha ka mid ah progress-ka aan ka sameynay oo ama horumarka laga sameeyay dawladda ka sameysay Cabdirsaaq Cabdulqaadir SBC magaalada Muqdisho